waxaas waa waxa la isku dilayay weey waa bedel horle waa dadka laaya anaga bixinayna heer waliba waxa weey ha iska bixiyo magtiis ha iska bixiyo waxba caym iska bixin maayo anaga haday saxan nagu siiyaan inaan inaan kaal dalo raacin wuxuu geysto isagii inaan ku samada isku la libdeen waxba naga ma gelin taasu ma suuro gelay waayo magtu horta waa wax shil ah oo ilaahay keeno marka miyay kula ballameen dadku inay dhimanayaan si dulmi soomaa dulmi bay ila tahay ha waxa weeye ilaahay ka la bari gaarigana ma yiru wad adigoo cabsatay ha kaxayn inima ka la kaadifay hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Cirigaabo waxay muddooyinka ugu dambeysay ka waday wacyigelin ku aadan xeerka caymiska qaranka Soomaaliland kaasi oo muran iyo hadalhaymin badan ka dhaliyay bulshada magaalada Cirigaabo haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Cirigaabo oo telefishinka CBA TV la hadlay waxay xeerkaasi ay ku tilmaameen mid dhaqaale laga urursanayo gaadiidleyda iyo bulshada magaalada Cirigaabo ee xeerka caymiskaasi ka qayb qaata anigu waxaan leeyahay caymisku caymisku aagil kuma shuqulaha asaligiisu caymiska waxa ku shuqulay dad loo tababaray dad loo tababaray baa caymiska ku shuqulay marka dadka la helo caymisku marka dadkii lawyerkii iyo maxkamaddii iyo dadkii yiqiin markii la helo ayaa caymisku suura geli kara inta ka horeysa ma suura geliyo arinta caymiska waan maqlayay gobolkeena bariyaha way ka jirta dhaqdhaqaaqeedu waxaan u arkaa arintaas inaan ahayn arin wanaagsan wana sharci darro waxa weeye caymisku qofkii waxa la yiri qof walba waxa laga qaadayaa ogolaa caymiska waxa laga qaadayaa qaadan caymis qaranka qaymis qofkan haddii aanu shilba gelin ama aanu waxbaba cid gaadhsiin yaa hadhama loo soo celinayaa su-aasha isweydiinta waxa weeye qofkan ma helayaa wixiis mise qof walba oo ama waxa kale ama yaanu gelin waa laga qaadayaa su-aasha u baahan in faahfaahin dheeraada laga bixiyo kolley ee ii muuqata aniga waa taas sideedabana hadda caymisku wadamada dee horumaray buu ka shaqeeyaa waddankeennana weli qaabkan wax loo wado inaanu ahayn qaabkii saxda ahaa ayaan u arkaa shaqsiyan aadna u soo dhaweyn maayo waxaan u arkaa inay khiyaamo tahay dadka lagu khiyaamaynay inta badan waa shayga ugu ribada badan uguna maxaan ku dhahdaa tuugada badan waxaan leeyahay darewalba darewallada annagoo kaba u hadlayna afkoodii ama afkoodii ku hadlayna waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan waxaan leeyahay adeergaal iyo shilka ilaahay baa keena subxaana wa tacaala awalba reer baa bixin jiray wixii qofka ku yimaada bini aadanka waa dhacdo ilaahay keeno waana dhacdo laga heshiiya haddii shirkada caymisku ay leedahay shirkad caymis baa la sameynayaana adeer xeerar bay leedahay loo soo maro waxay leedahay looyaro waxay leedahay xaakimo waxay leedahay maxaan ku ilaadaa makhraatiyo waxay leedahay xeerar badan baa loo soo maraa wadooyin badan baa loo soo maraa in xeerarka iyo maxaan ku ilaadaa mashaariicaha badan ee loo soo faraha badan loo soo marayo in la soo xoojiyo marka hore dabadeedna wadada xalaasha lagu soo rido anigu waxaan u arkaa tuug shura kooday waayo magtu horta waa wax shil ah oo ilaahay keeno marka miyay kula ballameen dadku inay dhimanayaan halkaasaba ku cadaylaysa inay xaaraan tahay midda kale mid kalena aan kuu sheegay waxa weeye odaygan caaqilkaa looguma talagelin inuu dukaamo kala garaace qabiil bay isu tago meesha geystay jeebkiisa waxba kama bixiyo reerku waayo caaqilku ha keeneen dadka dhexdiisu ha yaado reerkayga waxba waaya ha laga bixiyo ma caaqilda warsanayay sheegeen waa maya eeg haddii magtani soo hooyato qabiil bay iska leh haddii aan ilaahay ka wabaajiyona dee waa alxamdulilah arinta caymiska ma isleedahay Soomaaliland xilligan waa ka hirgelayaa maadaama ay wadaan hay'adda caymiska qaranku wacyigelin arintaas ku aadan ilama aha inay suuro gelayso caymiska adduunka waa ka jiraan laakiin qaanuun iyo xeerar iyo looyaro iyo wax badan buu leeyahay halka hadday afar isku jiidho caymiskeennu wax uu ka siinaya oo ka cawdaya maalin walba lix bishii waxa 408 baa ku qalibma wadada berbere iyo barco ayaa argeysa u dhaxaysa mid loo celiyo wax tacwiida anigu ma ogi haddaba garad marka lacag jeebabka la iskaga subto darawalinta waxaan leeyahay iska alla baryao waxba ha jeedina insha allahu tacaala sil ilaahay uga ducaysta laakiin caymis wax idin siinaya anigu garan maayo annaga hadday saxan nagu siiyaan inaan inaan kaal daloo raacin wuxuu geysto isagii inaan ku samada iskula libdheen waxba nagama gelin taasu ma suuro gelay
إنا كاب مالو والبل لحدة تسل تدوبة سلبان بحيو يسوه إذي أنا وليس كاسو إنا كان ردو الكوعانات لكن وحسورة قلية باني إلي أكيد هدان سومالي أقار وانا غنى سؤال كي بخاري يو تشوك تشوكين معها بركوكم تشتو خير ولي بابو حوي هاي سكبي حيو المكتس هاي سكبي حيو وحبا عيم سكابي حل مايو وحاس ووحل اسكود لي يوي وابدل هرلي واتاتك اللاية انا غاب بحينا هنا ولي حاسي ما تشراني عيم سكني واحد انا قد ايبا لورا لها واتين فير سومالي لان هاي وحي انو هرين اسكو وضانو يقاي يريري هني وحي انو وحكو بحينو هذو سي هاي عين مثل يقان له عالمية أو كوا عالم كلام هذا ونسولو ويننا وشرع بانولانا لكن ما حولانا هاي تل مقتل من كب حيننا ورواتات كسلاية وي مقتل بحيننا عامس كسوق له أو مقتل نقا بحيننا وادات كلاية وردات كيان الله عيدنا عامس كب حين ميسا وحبال لين كب حين ماية دات كيان الله قفك قفت له ولا دليا والقفك قفت له ولا دليا عامس كو حساب تمين بحس بحبك ما تشيران ساسان لي هاي إن شاء الله نظام كينو هورين وضانينا نقا سو عامسة حير كعامس كقرك السوماليان أو قلاها وكلها السوماليان أيان سحيان مران دير كدب أيا وحان سحيان مدحوينا السوماليان وعن حير كاس شرعي قل كيسا أن وحكوي دي يقريقا علي سعيد شامع وكم إذا قرينا ذا قبل كسناقة مرتسي إذا ما حير عامسة هذا ما حير كلا هذا مركز إنه هاي دي كمرد السوماليان دستور بينو لنا هاي هنان كان أنا دستور كان أيا تي أهشيت كي بلشو هاي دين لقو خلاص هذا مركز هذا غنقل كحيرك كان واحد مرة أفرد شرنا شراء ما صدح كو دين قلا وكلا ضا صحيو قلا قرت دين ومره مدح وينه هنا صحيحه فافين ترسم كان لقو صو صاره مركز مركز وين تاسم أيوه ayuu dhaqan gal yahay markaas lagu dhaqmaya marka isagoo jiran jirooyinkii wax ka dhiman yihiin xeerna ma banaana in lagu shaqeeyo ama wacyi ama dad lagu wacyi geliyo ama tahawlihi uu qaban lahaa waajibaadkii isagu iyo responsibility uu isagu gudahiisa ku xusnaa in lagu si camal falo ma banaana marka waxaan baan ku soo koobayaa حير كويلا ومره أما كعامس كهذا ما كوكلا هذا كعامس كحير كبدي وانا استوى حير كان أيام دوين كو جدا بيدا دوينا مقالة عرقاب إسويدين يين دقن جل كيزا سعيد مصطفى راح سيد غرباوي تلفيش كسي بي إيه عرقاب واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها